dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliyeed, ganacsatada, ugaasyada, iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenka ka soo qayb galay soo dhaweynteyda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay inaan 18 bilood kadib aan ku soo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan u imiday dalkii in aan xogogaal noqdo amuuraha iyo xaaladda dadka iyo dalka waxa ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho kaliya ma aha, waxaan tegi doonaa gobollada haddii alla yiraahdo. Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo, waraysi, dadka inaan maxaan ku yidhaahdaa kala war qaadno. Markaan intaas aan sameyno kadib ayaa wixii tala ah iyo ra'yi ah siyaasadeed aan ka hadli doono haddii alla yiraahdo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ogaado xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, maadaama aan muddo ka maqnaa dhinac walbale, dhinac siyaasadeed leh, dhinac dhaqaale leh, dhinac amni leh, kadibna wixii tala ah oo mustaqbalka iyo sida loo qurxin karo ra'yigeeda iyo taladeeda siyaasadeed ayaan la imaan doonaa. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa dadka. Baryahan soo socdana insha allah kulamo badan iyo wada sheekaysi badan aan yeelan doonaa haddii alla yiraaho. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo dhaweysay iyo inta maxaan ku yidhaahdaa gudaha joogtay dibadda jirtaba, iyo dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.